Abdikarim, tabankan sana asaga askale. Wana raadinayna wana soo gelinayna hadii Ilaahay raali ka doon Maxamed Qaasim aan soo gelin. Ragii hore ee raaya laga siibay kama siibayno. Waxaan rabnaa raadkan aan bilaabnay in ilmahayna aayahooda u baxsadaan. Maxaa ilmaha waxaan rabaa inay ogaadaan xisaabta ay ku leeyihiin maxaa Maxamed Qaasim iyo Aadan Qaasim waa walaal. Muxuu ahaa gambarkaas ka dhexeya? Gambarkana caawada qodob ka dhexeya hadana. Laakiin gacma jir halle gacma halle wada jir wax ku gooyaan. Gambarkan 107 Qaasim ba iyo majirdu ah. Wuxuu wax ku soo qaadanaya waa qaasinnimo iyo midnimo. Markay midnimo uu suu dadana waa ogsoontiin gambarkana gala ma qaadi karo. Markaan kala qaadmanna oo isgarab istaagnana waa kaad ogaadan Ilyas iyo muxuu ahaa Cabdullaahi Cabdi. Saddexaba looga qaado harun oo qaaday. Waa markaa kala qaybsanay. Aadan Qaasim waqtigii wuu qaatay. Nafaaskan Maxamed Qaasim baa iska leh. Nafaaskan Maxamed Qaasim baa iska leh. Shakhsigayga ma fiirinay danti guud oo Maxamed Qaasim baan ilaalin. Danti guud oo Maxamed Qaasim ayaan ilaalinay. Inta dhaqaale qaadanayso meeyartaha. Maya, inta account uu shaqo qoray meeyartaha. Inta Elements National waxa uu geeyay meeyartaha. Maxamed Qaasim inta wax qaadataa iga badan ani. Aadan Qaasim walaalahay way maasan yihiin maalin rasaa waanta 100% bayna soo doorteen maanta hadaan u tagnay nana af fiican kulmayna filayna ama magaca Maxamed Qaasim ma idin ku bari waxaan barihaya hadalku waa yareen Maxamed 83 baan jiraa had fadhiga aan fadhiyo 83 yes baan jiraa sabax garatay ma dibkan ku soo dhisan wadanka waan ogsoonahay wax bana kama yahay hadda ma nin iyo ogna male ilaahay moog laakiin magaca aan u dhimanay aan ku dhisay Maxamed Qaasim nafti intay ugu jirta hata hadaan gurguurani kaaga ma tagayo ogaanta lahaa inagoo raali waxaan rabaa magaca daradis culimo iyo baadna isu raaceen sabooduna inaan seeno intaas aan idinka xusaan assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ma waxa yeelaysid waxaad yeelaysid gambarka aan doonano aan qaasi intaas aan gacanta u garaacayne intaas aan gacanta u garaacayne ana maan taman ka ayna aan qaasi hanoo dhameey aan dhahan taman ka hanoo dhameey asagana aan seeno meegaasi wax ka dambay marka waa wax yaalo qoron haddana waa luqul walaalka in waxa la rabaa markuu isku imaado uu raayad iyo wanaag iyo isruqal iyo ismud in la noqdo oo wax aqli ku ool la raaco maanta Maxamed Qaasim gambarka waxa uu taagan Cabdikariin wuuna soo galay Maxamed Qaasim wuuna ku soo galay nafaas Maxamed Qaasim uu leeyahay ku soo galay haddana asag maana ku dhameeytirayna ama ha helo ama ha waayo ama ha helo ama ha waayo Cabdikariin maan ka ahayn wadnana ma jiro Maxamed Qaasim gambarka wuu galay hadana wuu rabaa inuu galo hadii Ilaahay u kaso cid ka reebi karto ma jiro walaalaha anagana waan ka baraynaa waxaan waan dooran jirnaa anaga aan waxaan ka misaal Elias Barshel ninka la dhaho shanta haddu dambeysay sidaan u dib ordayno soo gale su'eela Sheikh Birran Kusini iyo shanta ka dhamaatay toban shilin kama qan waligeena ma nacin mar waxaan u noqon waan ka sii daray aad ma fiicnaada ilmi akhrisku ii baween shaqo barkoodu ay heleen hadana horan u sii socona marka walaal horta ogaada Ilaahay inuu wax bixiyo anta maxay aad maalin maalin oo wanaagsan waxaa jirtay beesha Maxamed Qaasim inuu shir qabay oo wala tashi oo shir xumaan oo in ay lahayn shir ay danahooda ay ka xalinayaan ku tashanayeen waxay ku tashadeen shay baa jireen oo dhexeeyay cidda Qaasim la yiraahdo oo midnimo agrimid oo wanaagsan oo walaal maro taalay marka xubinta iyada ahayd baa maanta danaad waqtigii baa la gaaray shanta sano wareegtabo shanta ay dhamaato siyaasadda waddanka Kenya sidee tahay baana inay jirtay arrin soo baxday oo maanta ay ahaadaan muddadii marka sidaas aan ku tashanay ina kursiga walaalahayna Aadan Qaasim ala qasbo loo sheegna walaalahay Aadan Qaasim inaan oro tagno baryoodno inaan barino oo ino ogolaado waqtigii ayagana sharci aad u jireen anigana maanta la qoyay inaan sidee noo ehedo balinka loo yaali in baan ka doonan rabnaa inaan ka barino walaalnimo midna ma xumaan ma aha assalaamu alaykum waraxmatullahi wabarakaatu assalaamu alaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan rabnaa annagoo Maxamed Qaasim oo muwaafaqe ah oo shirkina si fiican noogu dhamaaday oo doonayno walaalahayn Aadan Qaasim maanta agreement shalay aan kala qoranay
inaan ma arta ay si fiican noogu dhameeyaan oo 10 sano qaasin oo muwaafaqe ah ay anaka noogu dhameeyaan oo walaalahayn aadan qaasin khilaaf iyo ma arta dib la'aan ay arintii noo dhameeyaan maadaama anaka anako laba nin oo MP oo qaasin cabdi maxamed qaasin isla taagnaayeen ninkii labaad uu taransuulay oo dhayib geedi uu ahaa oo anigana Muuse Axmed oo adeerkii aan ahay waxaan rabnaa walaalahayn maadaama igan isqaqabsigi uu bate annakana shalay agreement noo dhaxayse ayakana 20 sano aan soo dhiseyne annako walaal ah oo uqdad iyo wax aan ku kala tagin oo uqdad daba dheer oo hadhow walaalka ku kala fogaada aanan dhicin ayaan rabnaa kursigi maanta inay si walaalnimo ah annako walaalow leh oo walaalahayn baryeyno inay nooga haraan ayaan dooneynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaah باش محرمنا انا قاعد انه عا وحافريستي قوسكي محمد قاسم وحين كتشنا هين جنبركي فافي او همانت محمد قاسم اي هايستين ام بي عبد الكريم او كجري قوسكي وحي اسويديين جنبركي ما دونن كرنا مسمايو وحي غوان كو غارين جنبركي اني دونتان اينا او دونتان ولالهود قاسم ادم قاسم waxaan la ogyahay inay hadda ka hor arrinkaas ay sameeyeen walaalood Cali Qaasin ay u tageen ay soo gudbeen oo ay ka ogolaadeen haddana Cali Qaasin ay soo dhaafeen oo Aadan Qaasin ay u tageen Aadan Qaasin uu yiri waa idin soo tashanaya taana insha Allah taladii umbay ku socdaan waxayna go'aanka gaareen Maxamed Qaasin gambarkii inay walaalahooda ka doontaan Aadan Qaasin go'aankaasi wataan Cabdi Kariin loo doono halkan waxaan isku imaanay qoyska la yiraahdo maxamed qaasin ayaa ku tashaday wuxuuna ku tashaday in muxuu ahaay qoyskii wuxuu ku tashaday inuu muxuu ahaa midnimo iyo walaalnimo yaa lagu tashaday waxa laga tashadana wuxuu ahaa siyaasad bay ahayd in walaalahayna muxuu ahaa cid dadna wax xogta aan gambarka u doonano tii uu maxamed qaasin ku heshiyay anigoo odiga cad ah sidaas aad ogaanaysiin goob joog baan ka ahay marka assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh